ugu horeeyay ee ka socda dawladda Djibouti ee ka mid noqonaya ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta ka soo cagadhigtay gigida diyuuradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barqanimadii maanta ayaa ciidamadana wata dabaabaadkooda dagaalka waxay ka soo cagadhigteen garoonka diyaaradaha ee Waas Khalifa International Airport ee degmada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka dawladda ku meelgaarka ee gobolka Hiiraan iyo waliba saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dawladda Djibouti. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa madaxda ciidamada dawladda Itoobiya. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey oday dhaqameedyo iyo waxgarad ka tirsan degmada Beledweyne, iyadoona halkaasi warbaahinta uu kula hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dawladda ku meelgaarka Cabdi Fitaax Xasan Afraax. Wuxuuna si aada u soo dhaweeyey ciidamadan ka socda dawladda Djibouti ee soo gaaray gudaha gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka degmada Beledweyne iyagoona soo dhaweeyey ciidamadan dawladda Djibouti oo qaybteedii ugu horeysay ay ka soo cagadhigteen garoonka diyuuradaha ee Waas Khalifa ee degmada Beledweyne. Reer Djibouti iyo dhammaan shacabka Djibouti oo dhan, ciidamada dalka, saraakiishooda, booyooyinka, dhalinyarada iyo waxgaradka nabadgelyada, ugaasyada iyo culimaawdiinka dhammaan reer Djibouti waxaan leenahay si kastaba ha ahaatee ciidamada dawladda Djibouti ee ku biiraya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM kuwaasoo soo gaaray gobolka Hiiraan ayaa la filayaa in 10 maalmood ee soo socota ay si toosa kaga soo degaan garoonka diyuuradaha ee degmada Beledweyne. Sida uu inoo xaqiijiyay Korneyl Cusmaan Dubad oo ah korneylka hogaamin doona ciidamada gobolka Hiiraan ee dawladda Djibouti ka socda, waa markii ugu horreysay ciidamo ka socda dawladda Djibouti ee ka mid ah ciidamada AMISOM ay soo gaaraan gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna si aada loo hadalayay in ciidamadan ay soo gaari doonaan gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi Al Cadaala, telefishinka caalamiga ee Royal Beledweyne.